kii aan ilkaba lahayn ee isagu aan jabdhankii caalin karaynin ama muqmadii caalin karaynin inaan keeno iyadoo shiidan ku jirta one time kan yar oo aan soo shiido. Mid ka mid ah dadka ku nool magaalada Burco ayaa waxa uu keenay fikrad cusub oo isla markaasi aan hore looga aqoonin magaalada Burco. Fikraddaasi iyo qaabka uu sameeyey waxaan wax ka weydiinay Cabdikaafi Kamal Ismiid oo ah aasaasaha fikirkani. Cabdikaafi Kamal Ismiid wuxuu ka mid yahay nin abuuray karti cusub oo halkii markii hore muqmada lagu iibin jiray iyo hilibka geela qaybo ka mid ah meelo ka mid ah meelo mucayina ayaa waxa uu ku soo kordhiyey inuu sameeyo isagu fikrad cusub oo ah inuu qaab safari oo kale u sameeyo. Cabdikaafi waxaad ku soo dhawaataa telefishinka caalamiga ee badda Cas 24 TV. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin Maxamed Siciid, waan ku dhowahay TV-ga caalamiga ah ee badda Cas 24. Adiga iyo shaqaalahaagu waa salaaman tihiin. Aad iyo aad baad ugu mahadnaqayaa. Cabdikaafi, waxaad keentay fikrad cusub oo kulay sida warbaahinta laga arko inaad hilibkii uud bedeshay qaab safari ah. Qaabkaasi fikradda asliin markii horeysay maxaa kugu dhaliyay inaad samayso? Waad mahadsantahay Maxamed Siciid. Marka hore fikirkan horeba gobolka Togdheer gaar ahaan degmada Burco waa looga yaqaanay hilibka geela in lagu cuno isagoo muqmada iyo isagoo maxaan ku dhahdaa waxaan ku hilib waaweyn oo daraba ahba. Laakiin anigu fikirka cusub aan keenay wuxuu yahay marka hore markaan qiimeeyey bulshadii gobolka markaan qiimeeyey waxaan ku yiri ganacsatadii iyo shaqaalihii ardayda jaamacadaha macallimiintii runtii ma wada heli karaan meelaha mucayimka ah ee laga helo hilibka geela inay wada gaadhaan ama ma wada heli karaan inuu jeebka wada saamaxo. Marka fikirka cusub anigu aan ikhtiraacay ama aan keenay waxa weeyaan hilibkii geela isagoo nool inaan soo iibsado soo qalo googooyo badh ka dhiga darabo xaafadaha ka iibiyo badhna ka dhiga jabdhan oo aan u habeeyo si fudud badhna aan ka dhiga muqumad oo jabdhankaayo muqumadda adeeg yaroo fudud oo safaariya aan suuqa ugu iibgeeyo ana u habeeyo marka hal doolar iyo badh $2, $3 qofiyo jeebkiisa. Marka kii meherada joogay soo adeeg fudud u helo, kii ardayga ahaayee jaanta ka sare wax soo adeeg fudud u helo, kii u kala gooshiyay gobollada waxan ku dalka siduu u helo adeeg yaroo fudud uu sii qaato. Fikirka cusub ee anigu aan aasaasay waxa weeye waa kaa Maxamed Siciid. Cabdikaafi, asliyan Cabdikaafi waa magacaaga, meheradaad inaad ugu magac dartay, waxaanad keentay alaab ka duwan gobolka. Dhibaatooyinka iyo caqabadaha ugu waaweyn aad kala kulanto maxaa ka mid ah? Runtii horta hawl kasta oo la aasaasaya caqabad bay leedahay. Markan imanka soo qaado waxaan ku adeegayaan suuqa la soo galo dadku waxa weeye dhowr nooc. Qaar waxaan ku sida camal video kale kuu daawanayaan, qaar waxa weeye waxbay kaa iibsada ku soo dhaweynayaan, qaarna waxay ku oranayaan ma ninkaagii waxaan ku weynaaye maxaan kula waxaan ku gobolka aad looga yaqaaniba hilib iyo muqmad la wareegayo waroodna waxaan ku waxa iska daa. Marka aniguna hankayga waxa weeye shirkadan yar ee cusub aan aasaastay inaan ka midha dhaliyo hadhowta ay noqoto kambani anfaca dalkii dadkaba. Marka dacaayadaha yaryar ee ka imanaya bulshada ama niyadjabinta runtii kuma maxaan ku dhahaa waxaan ku dhaguma dhigayo oo wuxuu ninkii jiray dhirbaxada waxaan usoo kacay ceel cad. Markaan fikirkan abuuray ayaan wax badan qiimeeya caqabadaha ka hor imanaya inaan adkaysan badan u yeesho. Marka runtii wax kastoo la qabanaya waxay leedahay caqabado badan oo kaa hor imanaya ayay leedahay. Marka waan dhowr adeega insha allah. Magaalada Burco waxaad ku dhex iibisaa alaab fikir ka duwan fikradaha suuqa lagu hayo. Ilaa hadda meherad ma u samaysay mise ilaa hadda waxaad ugu talagashay si loo barto inaad samayso qof kasta aad goobtiisa ugu geyso bal naga warbixi qaabka aad u shaqeyso? Horta marka hore qaabkan u shaqeeya waxa weeyaan shirkaddu laba xarumood bay ku leedahay waxaan ku xagga xaafadda dhexdeeda oo mid waa Saribada Nafaqo midna waa halkan u dhexaysa Tuurta iyo Jarmalka. Qaybta saddexaad oo aan ku wada imaka online ama egas price ama si joogto aan ugu talagalay inaan macmiilka ugu geeyo goobta uu joogo waxaan sameeyaa kaararkan yaryar ee business kaarkan ama kaarkan ganacsiga oo ku dhegsan one time kan yar. Qof kasta waxaan u sheegaa markan ka iibiyo bushqada yar markuu ii baahdo inuu igala soo xiriiro lambarka ay shirkaddu leedahay. Marka waxaan ugu talagalay suuqgeyntii ama marketingkii inaan horta marka hore dadka baro bisha hore iyo labada bilood horeba oo aan gobolkii dhammaan daafiisa gaarsiiyo degmadiisi Burco marka la barto kadibna aan u sameeyo haddii lahay ka dhigo xaruntii lagu soo hagaagi lahaa. Mustaqbalka maxaad higsanaysaa intan ka ballaadhan?
waad mahadsantahay marka hore markan fikradan in aas aasay waxaan u sameeyay wax la yiraahdo category ama maxaan ku raaxay waxaan kula kala horeen qodobadeeda balan A balan waxaan ku B balan C balan D marka imanka waxaan ku shaqeynayaa balan A gi oo runtii ah marka hore inaan soo aas aaso oo soo kiciyo shirkadii oo aan suuqa geliyo oo si loo barto marka labaad waxaan doonayaa markan gobolka Togdheer degmada Sabruuca aan ku furgareeyo ee baahideeda gaarsiiyo inaan u gudbo gobolada Soomaaliland kadibna aan ka sii gudbo oo noqoto shirkad waxaan ku maal ka shaqeysa caalamka hadii la hay ka dhigo waxa kale oo in qorshahaygu yahay marka horeba in oo shirkadeeda gundhigu ah shirkadu geel ay qashaa waa geel yar yar ee waxaan ku leeyahay aranka ah ee qaalimada ah ee bacbac ah ee maxaan ku leeyahay in jilicsan marka si bulshadu u hesho in hilib jilicsan oo runtii maxaan ku leeyahay ay si fiican ugu raaxaystaan cunistiisa ayaan taa ka duulay markan adeegyadan habeeyay waxaan u habeeyay muqmadii jabdhankii si habsan oo aan ugu tala galay ka dhalinyarada ka waayeelka ka dhiikar kale ka macaan kale intaba ina raali geliso oo milix laga yareeyay oo si wacan loo habeeyay oo jilicsan waxa kaloo imanka qorshaha igu jira oo soo wada kii aan ilkaba lahayn ee isagu aan jabdhankii calalin karin ama muqmadii calalin karin inaan keeno iyadoo shiidana ku jirta one time kan yar oo aan soo shiido oo runtii uu si fiican isnagu raaxaysto hadii la ka dhigo waa qorshayaasha imika aan soo wada shirkadu in cusub aan keeni doono hadii la ka dhigo gobolka marka aad iyo aad baamaasantii waad baamaasantaa aad ka maxamed saciid gaxni ku telefishinka caalamiga ee badacas magaalada burco